أنت مركّل وحان شغينين قرون كديانا ده يا آذن عبد العثمان آذن عد كدي مركي اسكود ضيد وزير كوزارة الجديد كي الدولستة هودي حكومة الصومالية فردوس عثمان عقال إن الدق إنجليزي جو أن كذيها إن ديارة ده هو كوش غيان سيستم كعصوة كنتي استقال كدور الوغاضي مركّل أنا ديارة ده هو حك صور جيستن جو أنكس ما أنت وحاسد مظن إن بوليس كصومالي قيب كيهن فرين تدمع وزير كوزارة الجديد كي الدولستة هودي الصومالية أو قرب كهستا حبنا كل دور رئيس الوزراء حمزة عبد البر ضد كبدن إلا سدح بقول أما جاري إلا شن بقول أوقف أي وقت كان عن ذي الله لأنه يكون حيرهين هو الكسال أو هاي إن لقصها رب بصص إجران قط كان ما دام هالكاس إنه قط مرنك كلية إجران كل قط يكره ضد كاسي وعلى الله شيء إن على قادي دونين إلا أي ديار لها ابتكيد ذا كجرتين أما شركة لها ابتكيد ذا كجرتين أي النظام كبروسيس كعصب أو أي وزارة سود الجيسي لما رسيو سقال دولارنا على قف تكيد كيس لدول صاره dad badan oo daayay dhibaatooyin kala duwan heesta ayaa waxay hadda ku sugan yihiin hoolka saal halkaas ayayna dhibaato xog la ku haysta ciidamada booliska ayaa ku sugan loomana ogolaa shirkadda gaadiidka ee saal inay qaado dadkaas ilaa ay soo maraan habraac cusub ee wasaaradu jis kaas oo toon xog la oo ka jiro sidoo ku shaqeyn doono iyo dadka milkiyadiisa iska leh waa shirkad private ah ama gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Homelink waxaana la sheegayaa إن أي رتو شركة داس إن الجورج حقت موادن كصومانيات سفرية كدمنا الله سيا سعال دولار أو لو دول صاريو قفكة موادن كأ أما بقفكة كلا عن صومالي جهين قصنا يتجد أو درك جوديس أما دودي سكة سفرية شلا أيه دمك الجاور إنه عار أو كتاج نجران كديار ده يا ذن عد مدة كله إلا أفر ساعة دود دبوا ده حقل أو كويم الدولماتك لكن مركز دم بوحة حليه ماريا جود إيه أدا سيفيل أفيجن كأ أما هي أدا دولست ريت كصومانيات إيه مسؤولين كله waxaa kala soo kala jiray in ay dadaal xoog leh geliyeen gudiga gaadiidka ee golaha shacabka gudiga maaliyadda iyo xubno kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan markii dambe waxa suurta gashay in la fasaxo duulimaadadi laakiin wasiiradu waxay shalay ku adkaysatay in maanta oo 6 bisha Maarso ah aysan diyaaraduhu dhaqaaqi doonin ilaa go'aankeeda la aqbalo diyaaraduna waxay ku doodayaan in shirkad gaar loo leeyahay oo aan la aqoonin waxa ay tahay aysan ku wareejinin xogta muwaadinka Soomaaliyeed oo ay ku jiri karaan madaxda qaranka oo mararka qaarna safra iyo sidoo kale inaysan u noqonin ama aysan qaadi karin lacag kale oo dheeraada oo la dul saaro maadaama hore dhowr jeer oo hore lacag loo dul saaray tigidka ay jiraan taasoo culays weyn ku noqotay dadka Soomaaliyeed Soomaali waxay u muuqataa inay noqoto mashruuc meel kasta lacag laga raadinayo maantana iyo shalayna garoonkii diyaaradaha ee ugu weynaa dalka oo ku jiro xaalad qalqal ah si loo helo lacag darted shirkadda turkiga ee ka shaqeysa garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ayaa sidoo kale waxa lagu amray inaysan hagi karin ama fasixi karin diyaarad aan habraac soo marin arinta maanta ka taagan hoolka sahal iyo gudaha garoonka diyaaradaha ee aadan cadde oo shalana ka taagneed waxaan idin kugu soo gudbi doonaa wararkeen iyo barnaamijyadeena dambe waxaan xusid mudan inaan isdul taagi doono ilaa xal loo heli doono dhibaatada dadka Soomaaliyeed ka haysta wasaaradda gaadiidka iyo gudaha garoonka diyaaradaha oo ay wasiirka iyo sidoo kale maareeyaha garoonkaba ay ku dadaalayaan in damacooda ay dhaqan geliyaan wada kasta oo ahaadaba ka iyo qalabka tiknoolajiyada dagaalka ee casriga ah hadaba maxay yihiin eeyaha robotka ah iyo cagaf-cagafyada aan darawal kale hayn ee ciidanka Israa'iil u adeegsanayaan dagaalka ay ku hayaan qasada go'doosan warbixin iyo falaqeyn arrimahan ku aadan ayaynu kula fogaan doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqeynta wararka kalena waxaa ka mid ah qasa dagaal faraha looga gubtay ayaa soconaya koonfurta iyo bartamaha mareyka qasa ayaa si ba'an la isku hareereeyay maanta maalintii 151 oo dagaalo ba'an ay socdaan Israa'iil ayaa wada duqeyn aan kala sooc lahayn oo arxan daran qax gaajo iyo duruf adag ayaa falastiiniinta haysata geerida ayaa korortay saacadihii ugu dambeeyay iyo xisbullah oo duqeymo iyaguna maanta ka geystay qaybo kamida waqooyiga Israa'iil gaar ahaan saldhigyada ciidamada macluumaadkan iyo weliba warar kale oo arrimaha ku aadan ayaan idin kugu soo gudbinaynaa soo dhawaada markana daawaday iyo duruf adag ayaa laga soo wariyaynaa mareyka qasa dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka soconaya Khan Yunis sidoo kale waqooyiga mareyka qasa ayaa laga soo wariyaynaa duqeymo Israa'iil ay ka geysatay dhanka Rafah ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha duqeynta ba'an Israa'iil ay ka geysatay laakiin xoogagiska caabirta falastiiniinta warar kala duwan ay soo saareen waxa ay sheegeen in bariga Khan Yunis dagaal faraha looga gubtay ay kula jiraan ciidanka Israa'iil isla markaasna jilibka ay u aaseen
weeraradii ugu dambeeyay ee ciidanka Israa'iil saakay ay ku dabceen inay ku soo qaadaan dalka galbeedka ee Khan Yunis. Macluumaadka ugu dambeeyay sidoo kale waxaa ka mid ah sida uu tabaniyo telefishinka Al Jazeera ciidanka Israa'iil ayaa goor dhaweeyay duqeymo ba'an waxay ka geysteen dhanka waqooyiga Mareykanka Qasa. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa sidoo kale soo tabinaya in la maqlayo qaraxyo waaweyn iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay wadaan duqeyn ku socota dhanka waqooyiga. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil gaar ahaan kuwa dabaabadka dagaalka madaafiic ay ku garaacayaan xaafadda Al Zaytuun dhanka bariga ee magaalada Qasa. Maalmihii ugu dambeeyay Al Zaytuun waxaa ka taagnaa dagaalo ba'an iyadoo lagu soo horamayo in ciidamada Israa'iil haatan isku dayayaan inay dib isku abaabulaan oo ay ku soo galaan dhanka Zaytuun oo labadii maalmood ee ugu dambeeyay duqeyn ba'an ay ku hayeen. Qabarada arrimaha militaani waxay ka macno tahay ka dhacay ciidanka Israa'iil inay gudaha u soo galaan, laakiin duqeymahan ugu dambeeyay ayaa la sheegay inay gogol xaar u yihiin weerar cusub oo Israa'iil ay doonayso inay ku qaado xaafadan oo noqotay laba galaan. Geesta kale, telefishinka Al Jazeera ayaa goor dhaweeyay waxa uu tabiyay in xerada Al Nusrat ee dhacda bartamaha Mareykanka Qasa ciidanka Israa'iil ay ku duqeeyeen goor dhaweeyay madaafiic. Sidoo kale, xaafadda la yiraahdo Al Muqraqa ee dhanka waqooyiga ayaa ka mid ah meelaha duqeynta ba'an Israa'iil saakay ay ku hayso. Duqeynka ayaa lagu soo horamayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil ka geysteen xaafadda Jabaliya Al Balad, xerada qaxootiga ee Jabaliya, iyo weliba xaafadda Beit Laahiya ee dhacda dhanka waqooyiga Mareykanka Qasa. Arrinta xusida badan waxay tahay goobahan dhanka waqooyiga ku yaalla. Israa'iil toddobaadii ka hor waxay sheegtay inay ka saartay xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, laakiin sida muuqata dagaal ba'an ayaa iminka Israa'iil halkaasi ka haysta, waana sababta duqeyntan ba'an ay ugu hayso aaggaasi. Waaye afayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in aan ku celiyay halkan dhanka Israa'iiliinta marka aynu eegno, uu sheegay in qaybta sayidaadka Falastiiniinta gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Xamaad ee dhacda dhanka waqooyiga Khan Yunis. Geesta kale, Falastiiniinta ayaa soo sheegaya in halkaasi ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan madaafiicda goobta. Waa tahay dhinaca qasaaraha dagaalka markaynu eegno, wariyaasha ku sugan Mareykanka Qasa ayaa sheegaya in cisbitaalka European Hospital ee ku yaala Khan Yunis la keenay 25 qof oo meed ah. 17 ka mid ah waxaa la sheegay inay ka soo jeedeen hal qoys oo lagu magacaabo Al-Faqawi, kuwaasi oo duqeyn xalay Israa'iil ka geysatay Khan Yunis ku dhintay. Sidoo kale, saakay diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda ciidamada Israa'iil ay ridayaan ayaa duqeymo ba'an waxay ka geysteen xaafadda Xamaad oo dagaal ba'an uu ka socdo. Geesta kale, xerada qaxootiga ee Jabaliya 8 qof ayaa ku dhimatay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay waxay sheegtay Israa'iil 24 saac la soo dhaafay 10 xasuuq inay ka geysatay Mareykanka Qasa, 97 qof ayaa ku dhintay, 123 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay maraysaa 30,631, dhaawaca ayaa iminka waxa uu gaaray 72,042 qof. Isla wararka ugu dambeeya ee ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta waxaa ka mid ah in 15 caruur ah dhanka waqooyiga Mareykanka Qasa ay ugu dhinteen gaajo iyo macaluul, iyadoo xaaladdu ay ka darayso. Wasaaraddu waxay sheegtay in waqooyiga Mareykanka Qasa ay ka soo socoto masiibo weyn, cisbitaaladuna aysan fulin karin adeegyadii loo baahnaa dhanka caafimaadka. Waxaana ay sheegeen in ay sii yaraanayaan waxyaabaha aasaasiga ah ee looga baahnaa cisbitaalada sida daawada iyo weliba agabka kale ee dhanka caafimaadka. Waa tahay wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkan la xiriira. Haddii aynu eegno ninka u qaabilsan warfaafinta guddiga amniga qaranka ee waddanka Mareykanka, John Kirby, ayaa waxa uu sheegay in xubno ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil ay caqabad ku yihiin in gargaar la gaarsiiyo Mareykanka Qasa. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay mas-uuliyad ka saaran tahay arrintaasi. Isla wararkan dhanka Israa'iil, wasaaradda waa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa goor dhaweeyay waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay u yeeranayso danjiraheedii ka joogay qaramada midoobay Gilad Erdan, taasi oo looga gol leeyahay wadatashi in laga yeesho, gaar ahaan waxa uu ku tilmaamay Antonio Guterres, waxa xogeyaha guud ee qaramada midoobay oo aan
حوق سعرين بويري أما إسكودية إن حماس لبوس أوجو دبيكو عدن إني فلال كفسي وكم ذي كج استقلاه إسرائيل مركي وضعي ويرك دوفان ترقص تضوادي بيشي أكتوبر وربانتي إسرائيل يوحى الشيكتي إن وزيرك أربعها دبدا إسرائيل إسرائيل كاتيس وكور جليي رئيس وزارة بنجامين نتنياهو قرشها كو عدن إن إسرائيل أيوي عرتو سفير كيدي كفنيي قرمدا مدوبي سيبكا سيوى طشي لوليشو يقو آنك إسرائيل أي قادن كرتو حالي فني أولها قرها اللوني هاي قرمدا مدوبي سفير كان أيا سيب بأن وحقود ريني منها قرها قود اللوني هاي قرمدا مدوبي أو كشي يغيو إني كو قول درهيستان إني عمباريان سيد هذا الكوود يغي فعل حد قود بكوها بنادة تنمدا أو حماس إكي جيستي تدوبادي أكتوبر قولها إسرائيل مركا يقعدي ويررك لكن حمناك لو هالكاسي كهالي أيا سيب أن إسرائيل ودن إلي فعل ذا حد قدوب كهالكاسي أكوود وحانا كبيرها وزيرك أريباها دبادة فلسطينيين تا أو سيب أن ويرري سيدو كلا حمناك كبيرة ودمادة سيدو وينو تاقيري فلسطين أيا إسرائيل كل ليلي إنه قمات كوود جزاء يوليو ديغامدة فلسطينيين تا سيدا دانت قلبين واتاي لنا دانت قلبين هدين وعيقنا حاتن نوكا فلسطينية إسرائيل حوقة كوها يستو ملتلق إسرائيل أيا هول قلق لدون وعي كسمين قيبة كميدة دانت قلبين وحي كسو قبقبتين دادك لدون دادك اللي حري وحا كميدة ها حنان برقوتي أو لدلتي نايل برقوتي أو أه محبوسك حكمك أو قد دير إمكا كو حكمن إسرائيل كوشلها نيكاسي أو كميدة مسؤولية السرسرة فلسطينية